mid kamid ah qaaradaha ugu cajiibsan caalamka kala duwanaan nololeed oo aad u weyn ay ka jirto waa qaarada Koonfur Ameerika oo aan ka xusi doono dhowr xaqiiqo ku saabsan qaarada Koonfur Ameerika waa qaarada afraad ee ugu weyn caalamka waxayna ka kooban tahay ilaa 12 dal iyo 3 mandiqadood oo aan madax banaaneen kuwaas oo hoostaga sida Faransiiska iyo Ingiriiska Koonfur Ameerika dadweynaha ku nool marka la eego waa qaarada shanaad ee ugu dadka badan waxaana ku nool dad gaaraya ilaa 400 milyan dadka qaar ayaa isku qaldaa Latin America iyo South America Latin America si fudud waxaa la isku dhahaa laga soo bilaabo Mexico ilaa Argentina waxaa la isku yiraahdaa Latin America waxaana kamid ah dalalka Caribbeanka kuwa dhaca bartamaha America iyo dalalka qaarada Koonfur America hadaba Koonfur America waa qaarada ay ku midaysan yihiin ilaa 12 dal oo kaliya Koonfur America waxaa laga helaa buuraha silsiladda ay xiriirsan ugu dheer caalamka waxaana lagu magacaabaa Andes waana buura dhirirsan waqooyiga ilaa koonfurta dhanka galbeed ee qaarada waxayna ku fadhiyaan badan ilaa 8900 km waana buura ka talaaba xuduudaha waxaana buurahan laga helaa ilaa 7 dal oo qaarada dhaca oo kala ah Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Chile iyo Argentina buuraha xiriirsan waxaa laga helaa buurta ugu dheer Koonfur America waana buurta lagu magacaabo Aconcagua wuxuuna joogeedu gaarayaa ku dhawaad 7 km dhanka kale qaaradan waxaa laga helaa cusbada fidsan ee ugu weyn caalamka waxaana si gaar ah looga helaa dalka Bolivia waxaana loo yaqaanaa Salar de Uyuni xilli qoyaanka waxay isku rogtaa oo lagu tilmaamaa miyaarada ugu weyn caalamka halka xilliga qaleelkana ay tahay qashrad milix ah ama cusba ah oo weyn oo dhumucdooduna tahay 12 mitir waxaana dhacdaa mid ka mid ah dooxooyinka buuraha xiriirsan ee aan soo xusnay ee lagu magacaabo Andes inta aynan Bolivia ka gudbin waa inaan xusnaa in dalkan laga helo magaalada ugu sareysa caalamka dhul ahaan waa magaalada La Paz oo dhul sareeya dhacda waxayna heerka biyaha badda ka sareysaa in ka badan 3,000 oo mitir waa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan waxayna ka mid tahay labada caasimadood ee dalka Bolivia leeyahay caasimadda kale ee dalka Bolivia leeyahayna waa magaalada Sucre Koonfur America si guud waa qaarad dhul sareeya dhacda waxaana laga helaa biyo dhacyada ugu jooga dheer caalamka waana biyo dhacyada lagu magacaabo Angel waxaana laga helaa dalka Venezuela wuxuuna joogoodu gaarayaa ku dhawaad 1000 mitir sidoo kale Koonfur America waxaa laga helaa harada doomaha iyo maraakiibtu adeegsadaan ee ugu sareysa caalamka waxaa lagu magacaabaa Titicaca wuxuuna jooga dusheeda sare uu gaarayaa ilaa ku dhawaad 4000 mitir sidoo kale haradan waa midda ugu weyn harooyinka Koonfur America waxayna ka mid tahay goobaha loo dalxiiso ee ugu caansan qaarada Koonfur America waa mid ku caan ah kala duwanaanta dhaqan waxaana looga hadlaa luqado badan oo tiradooda la gaarsiiyo ilaa 450 luqad midda gaarka ahna waa in intooda badan ay yihiin luqada asal ah oo qaarada ku dhashay labada luqad ee ugu balaaran qaarada waa kuwa gumaystuhu kaga tagay qaaradan waana luqadaha Isbaanishka iyo Portugiiska 12 dal ee madaxa banaan ee qaarada dhaca 9 ka mid ah waxaa looga hadlaa luqada Isbaanishka luqada Portugiiska dalka Brazil oo kaliya ayay ka tahay luqada koowaad laakiin Brazilianka ku hadla ayaa aad u tiro badan dal ka duwan dalalka qaarada dhaca ayaa jira waana dalka Guyana oo ah dalka kaliya ee luqadiisa rasmiga ay tahay luqada Ingiriiska dalka ugu dadka yar qaarada waa Suriname oo ah dal ay ku nool yihiin dad gaaraya ilaa 600,000 Brazil waa dalka ugu cimilaaqsan qaarada marka la eego dhinacyo badan waa dalka ugu dhaqaalaha badan qaarada waana dalka ugu dhulka weyn sidoo kalena waa dalka ugu dadka badan waxaana dadka ku nool maanta tiradooda lagu qiyaasaa ilaa 216 milyan Brazil waa dalka bunka ugu badan soo saara marka la eego dalalka caalamka wuxuuna dalka ugu bunka ama kofeega soo saarka badan yahay in ka badan 150 sano qaaradan waxaa laga helaa wabiga ugu weyn caalamka kaasoo lagu magacaabo Amazon waa wabiga ugu weyn uguna biyaha badan inta wabi ay jirta laakiin wabiga ugu dheer caalamka waa wabiga Nile ee qaarada Afrika mara wabiga Amazon wuxuu dhererkiisu gaarayaa ilaa 6,400 km waxaana laga helaa xayawaano cajiib ah sida dolfin wabiyeedka binkiga ah iyo maska ugu weyn caalamka ee Green Anaconda Koonfur America sidoo kale waxaa laga helaa keenroobaadka ugu weyn caalamka taasoo lagu magacaabo Amazon waxay kulansataa dhir iyo xayawaano ayada u gaar ah oo meel kale oo caalamka aan laga helin keentan waxaa lagu naaneysaa sambabada dhulka the lungs of earth maadaama ay soo saarto oksijiin aad u badan balse sanadihii dambe waxaa la soo gudboonaaday arrimo lid ku ah jiritaankeeda sida in la deegaameeyo ama xaalufin lagu sameeyo
وكين دلال بدن دعداها وحانا لا أميسين يهي إني كنو ليهين داد آن ولي إندا سارين داد آيغا كدوان دلال كاقاري قارة دان انتو داد بدن واكوا لي حاد بدد لابد دل او كليا ايا حيران او آن بد لهين وانا دلال كبرغواي يا بوليفيا مغالا دا اوغوين كوفر أمريكا واسو باولو تاسو دعدا دل كبرازيل وانا ميد كميدا تبانك مغالا اوغوين عالمكا وحانا كنو للا لباتني كو مليون او روح لكن دا وضي مغالا دان ما هان عاسمة دا برازيل او وحا برازيل وعاسمة دا مغالا دا برازيليا او قبي اهان تيدا بالا اساسي كون سغال بغولي لحدن كي سي عاسمة دا دل كو نغوتو مغالوين كو اوغو وين اي كوفر أمريكا دعا وحا كميدا ليما بوكوتا ريو دي جنيرو سنتياغو iyo Buenos Aires koonfur America waxaa laga helaa halka ugu qalalan dhulka waana saxaraha lagu magacaabo Atacama waa dhul aad u qalalan oo laga helo dalka Chile waxaana la sheegaa in meelaha qaar ee saxarahan inaysan dibic roob ku helin muddo dhowr qarni ah dadka ku nool qaaradan ay 400 milyan ka badan ilaa 800 bisidetan oo kamid waa kuwa heesta diinta Kristanka waxaana qaaradan dhaca dalka Brazil oo ah dalka labaad ee Kristanka ugu badan ee ku nool yihiin Mareykanka ayaana ka Kristan badan marka la eegana dalka ay muslimiinta ugu badan ku nool yihiin ee qaarada Koonfur Ameerika waa dalka Suriname kor intaysan qaaradan gaarin Christopher Columbus iyo gumeystihii ka dambeeyay waxay ahayd mid leh boqortooyoyin iyo ilbaxnimo soo jireena waxaan qaaradan soo martay boqortooyadii inka oo calankeedu aad u babanayay qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad waxay xukumeysay Colombia ilaa Chile waxayna ka tagtay raad ilbaxnimo oo si weyn qaarada uga muuqda sida halka lagu magacaabo Machu Picchu kolki uu gumeystuu qaaradan gaaray sida Isbaanishka iyo Portugiiska oo sidoo kale weheliyeen Ingiriiska, Faransiiska iyo Dutchka waxay beddeleen jihada siyaasadeed ee qaarada waxayna ka bilaabeen adoonsi iyo in ay dadkii dhulkan ku noolaa xuquuq ku shaqaaleysiyaan hadaba kol dambe ayaa la baraarugay shakhsiyaadka ugu magaca dheer ee halganka la galay awoodaha shisheeyana waxaa kow ka ahaa Simon Bolivar halgan lagu xoreynayo qaarada ayuu ku dhiraday bilowgii qarnigii 19aad wuxuuna dhiirigeliyay dhaqdhaqaaqa gobnimadoon ah oo dhidabada u ahsay Koonfur Ameerikada maanta jirta marka laga yimaado dagaaladii gobnimadoonka ee socday 1808 ilaa 1833 kaasoo ay dalal badan isaga xoreeyeen Isbaanishka sidoo kale waxaa qaaradan soo maray dagaalo baan oo dhig badan uu ku daatay sida dagaalkii xulafada saddexda ama Paraguayan War waa dagaal dhexmaray Paraguay oo dhinaca iyo saddex dal oo xulafa ahayd waana dalalka Argentina, Brazil iyo Uruguay. Dagaalkan wuxuu ka mid yahay kuwa dhiiga ugu badan uu ku daatay. Waxaana lagu jabiyay Paraguay, waxaana Paraguay dagaalkan ku weysay dhul aad u weyn, waxaana lagu dilay kala bar ragii ku noolaa Paraguay. Sidoo kale waxaa jira dagaal kale oo ay fooda isku dareen Paraguay iyo Bolivia, waxaana dhexmaray dagaalkii Chaco. Waxaana labadaan dal isku qabteen dhul la yiraahdo Gran Chaco oo leh keed shidaal. Dagaalada qaraar ee qaarada soo maray kuwooda ugu waaweyn sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalkii Pacific ee dhaxmaray Chile oo dhan ah iyo xulafo ka koobnayd labada dal ee kala ah Bolivia iyo Peru waxayna isku hayeen mandaqado macdanta ku qani ah oo dhanka badweynta Pacifica sidoo kale waxaa qaarada soo maray dagaalkii Falklands oo Argentina ku doonaysay inay Ingiriiska kala wareegto jasiiradaha Falkland Argentina waa ay qabsatay jasiiradahan laakiin Ingiriisku waa uu soo ragal celiyay dib ayuuna u qabsaday ila maantana jasiiradaha Falkland waa kuwa hoostaga boqortooyada Ingiriiska.